waxaa habeenimada xalay magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda October laga furay goob ganacsi oo lagu magacaabo October Business Center taasi oo ka kooban kaalin shidaal iyo supermarket madasha xarigga jirka goobtan iyo oo ahayd Misi Harsira loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Soomaaliland wasiirka xigeenka ganacsiga mayrka caasimadda Hargeysa madax dhaqameed culimo iyo mudan kale oo aad u tiro badan waxaan ugu horeeyna madasha ka hadlay oo iba furay hadalka mulkiilaha goobtan ganacsiga habeenimada xalay toola laga furay magaalada Hargeysa أحمد نور عبد الشامع وحانو كور بحييي أذيك يدا مهيم كاه إيهو قبان دون تبل شدا يسيدا يوغو بحنا ين دادك حافدني دقني غناع سيغان خونتي أنو وحانا هاي داني يرادي كسوة كورتي أكتوبر سند كسنة ودن كواني مادا مركز دون هلكن مر أيو أما حافظها كلا مغالا دانا أنسو مرو وحان أركي تيري إنا أو تيرو جاب مركا رونتي تاسو دو حيكمت هاي دو حيابه هاي ودي رجليي inaan xaafadii aan ku dhashay aan ku soo barbaaray inaan maal gashado waxaan ku ciyaari jiray garoon halkan ku yaala marka runtii waxa ay igu leedahay markastoon wadooyinkan marayo xusuus bay igu leedahay waxaan ku dhirin doonaa insha Allah runtii qodobka iga banaana wuxuu aan mahadnaq waan idin mahadnaqaya insha Allah da ganacsiguna sida walaalkay sheegay marka koobaad dadka loo furay waa dadka xaafada marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inay xaafaduna runtii ku xinaan doonto waxaan Axmed Nuur ku bogaadinayaa dhiiranaanta iyo halabuurnimada uu sameeyay ee waa dhalinyaradii xaafadda ku kortay sida la sheegay inuu xaafadda caqligiisa iyo cuudkiisaba ku soo celiyo waa wax weyn xaafaddana bilic iyo farsamo iyo qorshaba u tahay marka waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo dhalinyarada kalena waxaan leeyahay dalkiina wax gashada intaaba runtii waa ugu ducaynaynaa waa u baarigaynaa ilaahay waxaan ka baraynaa inuu ka dhigo uu rumeyo hamigiisa iyo himiladiisa ah runtii inuu ganacsiga meel sare ka gaaro meeradana waxaan ugu ilaahay uga baraynaa inay barakowdo oo maxaan ku raadaa ay hantida la geliyay iyo maalgashiga la geliyay runtii ay soo celiso mid laga faa'iideeyo runtii ay noqoto waxa dhamaateen farxad inoo ah inaynu ka qayb galo furitaanka meheradan casriga ah ee October Business Center ay ku taala xaafadda October waxa runtii kaloo farxad yaa inuu ninkan dhalinyarada ah ee meheradan furay uu yahay qurba jooga oo uu tusaale u yahay qofka qurbaha tagaa haddii uu waddankiisii uu ku hambiyo oo uu maalgelin wuxuu heli karayo uu sameeyo oo uu ku soo noqdo ka warhayana dee waxtar buu geystay wax kale iska daayo qofka biyaha ka cabu ka helaya cashar mahad kadib madashan waxaa uu isugu nimay xariga jarka October Civil Center baaxiyo mushtarka iyo isugu jirta kaalinta run ahaantii waxa aad uga soo shikeeyey wasiirka iyo magaraysa iyo marxaladda uu soo maray maantana waxa weeyaan halkan uu ka bilaabay kaalintani ka dhisan tahay run ahaantii waxa weeyaan waa meel aad iyo aad ugu habboon oo ah istaraaji ma aha uun kaalinta loo qura inaynu furayne waxa weeyaan xaafaddii dhammayna October ee maaragtay aan isu xidhnay waxay noqonaysaa meel qaybisa oo maanta layrka u siraada dhammaanteed bay noqonaysaa ugu horrayn waxaynu u ducaynaynaa meheraddan cusub ee inoo soo korodhay ee nuurku ka baxayo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhiga meheraddii barakowda bashbash iyo barwaaqo noqota laga faa'iido xoolihii la geliyay mid ka badan laga helo runtii maxaan ku dhahdaayey meheraddani xaafaddan October waxay u soo kordhisay nuur iyadii waddada sanadkii hore la sameeyey maayrku dowladda hoose ay sameysay maayrku hoggaaminayo isbeddel weyn bay ku keenaysaa runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo ninku meeshii uu ku dhashay ee uu maaragtay ku soo koray in uu wax ku soo kordhiyo waa wax aad iyo aad loogu farxo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha inoo furay mashruucan ama projectan kaasoo soo kordhiya xaafadda iyo dalkaba wax aad iyo aad loogu shukur noqo amaba aad iyo aad horumarka kaga qayb qaadanaya dalka waxaan rajaynayaa wadani waxa kale waxay meheradani mucjiso kale ku tahay
وحان مال قشدي مديدي كيدي كمي دهرير اكتوبرو إذن كل حكوري ويسيري حوغا عمالة حافدة بيكو عشو وهلو كل عياري تري يددكو قراني ينحنو ده باهي اي قبيني تو درامي كالمتا نفري يدنا وناقع كلام اللغو حسان يلاد همتين وعقلو يدنا وناقع إنو أحمد نور لوفي وحبرتي وأقوتي وبرتي سكوان فعي ونفتي سكوان فعي ونغضين بنا كو مشغولين دالحيس يلا عقو دي بداها بكتو إيقو آن صدي إنو دال كيسي كسو عليو أقوتي سا يمال كي وصو شقايستي سيو مركا شقاو وابورو دال يردي كالي إيساق المتكاحي وحلقي أبا كالي تنمانتا dal yara ka shaqeynaysa walaalkii la daa laakiin iyagu fursad uu walaalkay helay aan helin ayaa laga yaabaa inay ka shaqeyso waa wax wanaagsan oo soo kordhay waxaan garan karayaa masaajidka marka lagu tukanay meeshii si uu madoobaan jirtay hadda maanta wadadii oo ino dhisantay oo waliba leed casri ku xidhan yahay dawladdeena hoos ku maatsan tahay iyo axmed nuur oo isaguna ku maatsan inuu meherada qiimaha leh halka ku soo kordhiyo waa maxamed xudeyfi وراك الله انتعفك الصومالية تلفزيون كسي بي اي واو اسبوع كسو في عيز احيو ما تكيش يا سماع ما شاء الله سيح معاك كوش بصي واعم كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا